baaqay iyo dhinaca kale tukulliba halkaas hanuu ku arkay. Ciidamada weli kalsooni ma qabno, weli kalsooni ma qabno. Inta qoriga gaariga saaran yahay, qoriga guriga saaran yahay, weli ma qabno, ma qabno. Waxa ilaa laga saaro magaalada, laga saaro magaalada sideedaba ku soo noqoto, weli ma qabno. Mana soo jeedinayno shacabka inay soo noqdaan, ma soo jeedinayno. Warkaas inay maqlaan baan rabnaa, ma soo jeedinayno. Xogaha helayno ahi gacma kuma taagna, caga kuma taagna. Waa inay qaataan. Dowladdu waxay sheegtay oo ay tiri waa ku dhawaaqnay ka dhabaysa shacabka waxa laay iyagoo aan digniin la siin baa waxbada ka duldhacday, iyadoo aan waxba ogeyn baa waxda ka duldhacday, iyagoo hurhurda waa lagu waabaraystay. Arrintaas kalsooni maan qabno. Shacabka guryahooda iyo dhulkii baxay ha joogeen, day soo noqon birka duldhacdana selem si soconaya marka soo soconaya. Halkaas ha laga hayo nabadgelyada dowla saa uu nabad u ballan qaadeen. Waa tirada xabadii waan joojinay, halkaas ka sii haya, kana saara ciidanka magaalada. Qolada kale oo xagga ku jira xeerada ku jirta iyo xaafadana waa inay iyaguna xabadda joojiyaan, kana daayaan dhaqdhaqaaqa. Kulli waa amrayna, waa amrayna, way naga duldhacday, dadkii waa la baabiyey, intaa ka badan ma dul qaadanayno, ma dul qaadanayno, ma dul qaadanayno. Waxaan leenahay aan maxaa weeye nabadgelyada innaga ka shaqeyna, waa isu taageynaa, waa isu taageynaa. Intaa ka badan ma aamusi karno, ma aamusi karno. Waxaan leenahay sida ha loo ahaa, dadku waa qabaa'il, dadku waa qabaa'il reer Puntland, yaan been la isu sheegay. Qabaa'il baan nahay, ha laga daayo magaalada boosaas xabad. Cid dameetu ma ka yeelayno. Askarigu waa qabiil, duu xabad tuuro nama doonkiisa la aadaa, meel kale lama aado. Hadday tahay reerkaada aad leeyahay, ma yeelayno, ma yeelayno. Ama xero ku jir ama dowlada hoow, ma yeelin, ma yeelin. Nabadgelya u baahannahay, sidaa ugu dhawaaqdeen ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa maxay waa